بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دواad channelkeena farxiya kushiin asxaabta qaaliga ah mar kale muuqaal cusub maanta waxaan inoo wadaa afur dhameystiran geedahan xawaajida ayaa imaaday waa nooc cusub maasha Allah tabaarakallah macal cabitaankii soo dhawaada daawasho wanaagsan wali hargabka ugu dambeeyo codkeyga kasta waa dareemi kartaan yaa hana lagu qaato ma fahanteen ka faa'iideysi wacan maanta waxaan rabaa inaan sameeyo mala waxda u jeedeen maasha Allah iyo hilib kan waxaa waay caleen nacnac ama caleen miinta qof bas u yaqaano caleentan kan af Soomaali wax lagu dhahmo ogi rosemary al dhahmo fahanteen kulay dad badan yaqaanaan labada caleen hilibka inta noo yaal waxaa waay waa 1 kiilo oo hilib ari ah garab iyo feero oo si yar loo soo jarjaray intaas kadib waxaan ku darayaa labadan caleen oo soo dhaqaya marka hore caleentii soo dhaqay ayaan hilibka ku darayaa intaas kadib waxaan soo qaadanayaa wax yar oo filfil ah filfishi markaan ku daro hilibka waxa laga rabaa maraq ma fahanteen waxaan ku daray wax yar oo qorfa ah intaas kadib pressure cooker ka rabaa inaan ku kariyo hilibka ayaan ku ridayaa kadibna biyaan ka buuxinayaa dabkan saarayaa insha Allah 45 daqiiqo markuu bislaado si fiican ayaan ka soo qaadi doonaa waxaan ku daray wax yar oo cusbo ah kadibna waxaan ku darayaa toon pressure cooker waxa waay 40 ilaa 45 daqiiqo si fiican hilibku uu kala bixinayaa ma sha Allah macnaha si fiican u bisleynayaa daboolkan saareynaa 45 daqiiqo kadib ku soo laaban doonaa dabka ayaan u direynaa dhinaca kaleeto xawaajiyada caagadaha xawaajiyada lagu shubto noocan ayaa imaaday kan waxa hadaan afka ka furaya bacda waa qaxwo waaye qaxwo shiidan waxyaabaha shaaha loo isticmaalo xawaajiyada shaaha ayaa rabaa inaan ku shubo aad inay u yaryaryihiin oo malaysa laakiin aad uma yaryaro macnaha qiyaas leh waaye aadna uma waaweyno aadna uma yaryaro qiyaas waaye kan dhaxde waxaan ku shubayaa qaxwo kan waxa waay heel inta soo shiidida ku shuban kartaa ama soo siidisa ku shubi kartaa midda kale caagadahan waa la kala bixin karaa oo waa la dhaqi karaa waa la nadiifin karaa macnaha sidooda hadana u dhigaysaa wax ku dhagan ma ahan waa waxa bixin kartid oo ku celin kartid kaas kale waxa waay dhagayaro kan ahad ku shubayo filfil waaye kana qorfe waana qiimo macquul ah telefoon numberka shaashada ku qoran soo wac ama WhatsApp ka iga soo weydiin kartaa kana waxa waa asagan xawaaji kale oo sida xidigta amal uu eg yahay asagana waa soo shiidi shaaha lagu darsada caraf ayuu ka dhigayaa kana waxa waa heel qorfe dhagayaro iyo filfil xawaajida shaaha oo isku dardar ah oo shiidan waaye ma sha Allah tabaarakallah caleenta shaaha ka maqan inta kale dhan meesha ku dhameystiran yihiin lagama sheekeyn karo daboolkooda dhab ku siinaysaa waxay wataan qaadada siriista kana waxa ka dhiganaysaa xawaajida oo bariiska iyo waxyaabahaas kan kale kii shaaha ka dhiganaysaa ma sha Allah tabaarakallah daboolu leewa u jeedaan kan waxa waay waxaan ku raadaa cusbadii xawaaji dhudhub huruud xawaaji isku dardar ah toon shiidan kaas dhagayaro waay kana waa xawaaji dhudhub kana waxa waay barbarooni shiidan dhaxdana cusbaan ku shubay yaa ma sha Allah tabaarakallah noocan ayaa imaaday hadii u baahan tahay ama uu ku cajab galiyo ila soo xiriir insha Allah daboolkiisa dhab ku siinaysaa kan kale sidoo kale daboolkiisa dhab ku siinaysaa wax ka daadanaya ma ahan xawaajid waxa waay geedaha lagu shubo hadii dabool fiican u heshid xawaaji carfis xitaa kama baxayso intaas kadib magacyada kula qornaysaa kan waxa waay garam masala waxyaabaha oo bariiska iyo lagu darsado kan waa kii shaaha asagana waa tii masala asagoo isku dardar ah xawaaji sheekaysaas ay ku soo dhamaatay mala waxda rabaa inaan qaso 4 bakeeri oo bur ayaan baaquli ku soo shubay waxaan ku daray cusbo waxaan ku darayaa bakeeri haafkiisa oo sokor ah sokorta adaa ku badan karo adaa ku yareyn karo waa isku qasaysaa intaas kadib biyo qandac ah ayaa rabaa inaan ku qaso makiinada weyn taa hal mar inaan ku qaso makiinadaas waxa waa ila qasma ahan ida ku qasayso burka sawaayad ha noqoto rooti ha noqoto mala waxda waxa soo dhan ayda ku qasayso macal doorshaha ayda ku qasayso markay ku qasto waa maxaan ku yiraahdaa hore la karnaysaa burkii biyaan ku daray qiyaas intii markaas adiga qasaysid burka ay ku xiran tahay intaas kadib waxaan ku daray 5 xabo oo kun ah kadibna makiinadan gelinaa si fiican oo qasaaya makiinadan waxay wadataa 3 birood oo kala duwan birtaan hadda waxa loogu tirigalay oo hadda ku jirto burka doorshaha amal ama burka culus loogu tirigalay
bir kale waxaa jirta ukunta lagu qaso mashiimankana sidoo kale aniga gado midda ukunta lagu qaso waxaan ku yiraahdaa burka canjeelada burka oo waxaan ku yiraahdaa doorshaha waxyaabahaas lagu qastaa midda kale idan waxaa lagu qasaa rootiga waxyaabaha culus 3 biroodena wadataa sida had shaashada idinkaga muuqato intaas kadib burka waa soo qasay oo ujeeda hadda waa diyaar ma sha Allah dhinaca kale bir canjeelada dabka noo saaran bir canjeelada kuleel markay noqoto waxaan ku tirtirayaa wax yar oo saliid ama subag waxa jacayl ay ku duban kartaa malawaxda xabadi koowaad ayaan ku shubayaa ugu horeyn haddii aad ku cusubtahay channelka waxaan ka codsanaa subscribe inaad taabatid kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba oo soo dhigo oo kugu soo dhaco insha Allah haddii aad gambaleelka taabatid waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo muuqaalka duu idin soo gaar dhamaantiin waxaan idin ku codsanaynaa like saartaan si meel dheer u gaaro waad ku mahadsantiin daawashadiina iyo waliba dhiirigelintiina xabadi koowaad markaan ku shubo waad u sugaysaa ilaa 50 second camal intaas kadib dhinac kale aad u gadinaysaa kadib waad sugaysaa wax yar hore inaad saliid uga shubtid lama rabo kulay malawax inta taqaano intaan aqaanina ka faa'iideysi wacan wax yar oo saliid aan ku shubay kadib dhinac kale aan u gadinayaa waa ma sha Allah oo ujeedaan xabadi koowaad saas ay ku soo baxday xabada labaadna sidoo kaleeto laba xabo la idin ku tusinayaa malawaxdii oo dhan saan ayaan ku soo dawaa insha Allah sidoo kale waa sugaysaa wax yar intay kor qaleel ay ka noqonayso kadib dhinac kale u gadinayaa malawaxda biyo haddii aad ku qasaysid biyo qandac ku qas si fiican u qas ayada kaal ar ku soo baxays ma sha Allah uma baahnina caano ku qastid wax yar sugaysaa intay gaduud ka noqonayso kadibna dhinac kale u gadinaysaa malawaxdii ma sha Allah tabaaraka Allah saas ay ku soo baxday intaas kadib haddii aad rabto inaad duuduubtid ayadoo kulul duuduubaysaa ma fahantaa ayadoo kulul ayaa sida u duuduubaysaa haddii ka qawd ayadana waxay noqonaysaa jileec way isku dhacaysaa soo maahan intee kulushahay saa u soo laalaabaysaa malawaxdii sheekadaas ay ku soo dhamaatay oo ujeedaan ma sha Allah tabaaraka Allah galabta afurka waxaa waay malawaxdaas iyo hilib maraqaas la rabaa in lagu afuro yaa afur iyo casho waxaa lama kala sameeyo hal mar le hadiiba maxaan ku raadaaye afur fiican aad samaysid casho looma baahno cunada tirada badan waxaa waay caafimaadka taa uma fiicno waa ujeedaan ma sha Allah lagama sheekeyn karo ugu dambeyntii sidee ku soo baxday waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen hilibka waa inoo bislaaday hadda waxaan rabaa inaan qudaar ku daro hilibka oo aan dib u habeeyo halkan waxaan soo qaatay barbarooni laba nooc inta waxaa noo yaala baamiyo dhinaca kalena waxaa waaye karooto ilaa 4 xabo oo aan si yar u soo jarjaray baamiyaha waan soo dhaqayaa kadibna waan soo jarjarayaa qudaartii waa soo dhaqay waana soo jarjarayaa intaas kadib hilibkaan dabka soo dajiyay hilibka markaa dabka soo qaadid pressure cooker halka ay kor u qaadaysaa dabeesha markay ka baxdo ama naqaska aad ka saartid kadib ayaad furaysaa ma sha Allah tabaaraka Allah ujeedaan hilibkii si fiican u bislaaday maraqaas laga rabaa intaas kadib waxaan rabaa inaan qudaartii ku daro marka hore waxaan ka saarayaa geedahaas oo caleenta hilibkii lafihii waa ujeedaan ma sha Allah tabaaraka Allah marka hore hilibka iska bislay si fiican markuu kugu bislaado kadib ayaa qudaarta ku darsanaysaa qudaartan ku soo darayaa waxaan rabaa inaan kariyo 10 daqiiqo oo kaliya si karootada u bislaato waxaan ku darayaa marka hore xawaaji isku dardar hal qaado ayaan rabaa inaan ku daro intaas kadib daboolkan dab ku siinayaa 10 daqiiqo kadib ayaan ku soo laaban doonaa insha Allah markuu diyaar noqdo hada dabkan ka soo qaaday waa ujeedaan sidoo ku soo baxay ma sha Allah tabaaraka Allah maraq la cabi karo malawaxdana lagu cuni karo ayaa la rabaa in laga dhigo si aan caadi ahayn ayuu ku soo baxay maraqii sheekadiisaas ayuu ku soo dhamaatay ugu dambeyntii waxaan ku darayaa kabsar caleen kabsarta aan ku darayaa hadda waxaa inoo dhiman cabitaanka rabna inaan sameyno insha Allah baaquliyadana sidoo kale aniga gado 6daas baaquli watan oo dhagaale iyo baaquligaas weynka baaquli weyn iyo waxa waay 6 baaquli oo yar yar
adi على baaquligan yariiskan gacanta ku hayo wuxuu qaadayaa bakeeri bar wax aad u yaryar ma ahan maasha Allah hilibka waa ujeedaan saas ayuu kusoo baxay dhinaca kale cabitaankaan samaysanayna mala waxdii iyo hilibkii sheekada saas ayuu kusoo dhamaatay cabitaanka rabo inaan sameeyo waxaa waay laba fruuta ayaan isku darsanaynaa fruutada koowaad waxay tahay waa babaayigii markaa sidaa usoo jarjaro kadib waxaan soo qaadanayaa fargeetada ayaan uga saarayaa miraha saasun baa u wareejinaysaa waa ka saaraysaa maasha Allah ujeedaan intaas kadib mindiyaa soo qaadanayaa waxaan ka qaadayaa qubka kore saana usoo fiiqayaan usoo jarjarayaa fruutada koowaad saas ay kusoo dhamaatay midda labaad waxay tahay ananaaskana sidoo kaleeto waan soo jarjarayaa ananaas iyo waxaan rabaa inaan isku daro babaay maasha Allah tabaarakallah waxaa waay cabitaanka familka dhadhankiisana lagama sheekeyn karo labadan haddii aad weli isku darsanin isku darso waad ka faa'iideysaa insha Allah saan markaan usoo jarjaro kadib waxaan ka qaadayaa qubka kore ananaaska saan haddii u jarjartid macnaha wuu fudud yahay kuma dhibaayo si wareega ayaad uga saaraysaa hadda waan soo jarjaray intaas kadib waxaan rabaa waxa cado dhexda ugu jiro adag inaan ka saaro ananaaska kadib si yar aan usoo gogoynayaa ananaaskii iyo babaygii waxaan kusoo ridayaa mashiimankana sidoo kale waa kuwa aan gado waxay wataan 2 garaafo mid waxyaabaha qalalan lagu shiido oo gaaban iyo midkan hadda aan ku shiidayaa cabitaanka waxaan ku daray wax yar oo biyo ah kadibna si fiican ayaan usoo shiidayaa cabitaankii waan soo shiiday kadibna waan miirayaa cabitaan culus uu ku noqonayaa maasha Allah dhadhankiisa laga sheekeyni karin intaas kadib waxaan ku darayaa sokortan adaa u qiyaasan karo adaa ka badin karo adaa ku yareysan karo oo walaaqaa si fiican kadib waxaan kusoo darayaa baraf cabitaankiina maasha Allah tabaarakallah sheekadiisaas ay kusoo dhamaatay afur dhameystiran waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen fruutadii iyo salarkii idinka maqan intaasna waxaan ku raadaay idinkaa ku darsan kar soo maahan aqligaada qab qiyaastaada ku darso waay maasha Allah tabaarakallah dhamaantiina waxaa idinku codsanaa muuqaalkana like saartaan sii share gareysaan waa ku mahadsantiin daawashadiina dhiirigelintiina iyo weliba kommentiyadiina dhamaantiin waxaa idin leeyahay Ramadaan Kariim waxaa idinkaga tagayaa khayr iyo caafimaad mac salaam